munaasabadda sida weyn loo soo agaasimay oo ahayd mid xisbiga talada dalka haya ee kulmiye uu ku soo dhoweynayay tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada oodweyne oo ka dhacday hotel ambassador ee magaalada hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga kulmiye aana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi wasiirada wasaaradaha warfaafinta cadaaladda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga haween dhallinyaro aqoonyahan kala duwan iyo xildhibaanada iyagu ku soo biirayay xisbiga kulmiye ugu horeynna waxaa madashaasi ka hadlay xildhibaanada ku soo biirayay xisbiga oo ka sheekeeyey waxa ay ku doorteen xisbiga kulmiye waxaanu ka soo baxnay ururkii ummadda maadaama ururkii aanu ka soo baxnay uu haray sharcigu wuxuu noo bannaynayaa inaanu ku biiro saddexda xisbi qaran ee hadda jira mid ka dooranno waxaanu doorannay xisbiga kulmiye dhammaan bulshadu hadaan ka nimid anigoo haddaan nahay heebtaad maleer ummadda deggan iyo gobolka deggani waxa ay himilo iyo taageero iyo kalgacalba u haysaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne maxamuud axmed silay waxaanu hoosta ka xariijnay oo aanu oday qura ay xildhibaankii kulmiyeen ay hormuud uga dhigan aan usoo kaxaysannay inaanu si cad ugu biirnay hiliyahooba xusbiga xaakimka kulmiye waxaan ahaa xildhibaan ka tirsan uu siyaasadeedkii dalsan ka soo baxay maanta laga bilaabo waxaan ku biiray xisbiga talada waddanka haya ee kulmiye geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani wasiirka wasaaradda warfaafinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye rofeor cabdikariin xirsi iyo guddoomiyaha garabka haweenka oo iyaguna iska dabamaray xisbiga kulmiye sida aanay ciid keliya u lahayn ee loogu wada siman yahay waxaana ka mid ahaa hadalladoodii hogaaminta uu hogaaminayay xisbiga maanta madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan aasaasaheedana uu yahay mudane axmed maxamed maxamed maxamuud siilaayo iyo musharaxnimada iyo madaxweynenimada mustaqbalka uu yahay mujaahid muuse biixi cabdi oo runtii ku qanciyey axmed ismaaciil sabatar inuu xisbigan ku soo biiro sababtuna waa wax yaro aan muran badan ku jirin waa xisbigii yani mustaqbalka waa xisbigii waxqabadka hadday mashaariic tahay ururadii hore oo soo gelaya xisbiga kulmiye iyo aqoonyahano la socda oo intuba ay yihiin gobolka daad mareed waxaan idin leenahay soo dhowaada xisbigu laga bilaabo maanta waa xisbigiinnii waa ku soo dhowaanaysaan si fiican baan idinku soo dhoweynaynaa shaqo badan bay noo taallaa gobolka gumaroodi shaaxad maanta joogtaan aad iyo aad baan idin soo dhoweynaa qalbi furan gacmo furan waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa aadna u soo dhoweynayaa xildhibaanada afarta xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada oodweyne ee markay ururiyeen fikirkoodii fiiro dheer markii ay galeen markii ay ka tashadeen marxaladda siyaasadda maanta somalilan marayso maskaxdooda ay tuujiyeen ay u muuqatay meesha keliya maanta laysku hadlayn karo in la geli karo ee guusha qarankani gundhiga uha ay tahay xisbiga kulmiye maanta ii sharaf ah in xildhibaano ka mid ah deegaankii aan ka soo jeeday ama gobolkii aan ka soo jeeday inay maanta igula soo biraan xisbigii aan ka mid ka ahaa ee xisbi xaakimka xisbiga kulmiye aad baan soo dhoweynayaa waanan mahad celinayaa weliba waxaan ku bushaaraynayaa xafladduna tan uma aha xafladda weyn waxaan ugu qaban doonaa ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga kulmiye mudane muuse biixi cabdi waxaanu soo dhoweeyey xildhibaanadan cusub ee ku soo biiray xisbiga kulmiye qofku waxa uu ka sheegan karaa u dhalini karaa waxa uu ku darsan karaa markay xisbi tahay hal baa u dheer hay-adaha kale intala markaad xisbi qaran timaado laba waajib baa ku saaran waxbaa dooran kartaa doorasho baad sutaan kartaa hay-adaha kale intaa male waa waxay xisbiyadu uga mugwan yihiin hay-adaha kaloo dhan hadii jeer waxaa la hadalaya xisbiga iyo hogaankiisa iyo qofka siyaasadda ku jira cid waliba way saysaa qiimaha leedahay shirkado waaweyn baa jira oo xisaabta ka lacag bogan ka awood bogan talest dahabshiin iyo waxa lamida
lama sheegsho lama soo qaldqaado waxa ka mid ah baadal ciyaara intaasoo kala ama intaasoo timba tartamaya oo heer qaran oo iskhilaafaya oo istajabiya oo buuq badan haday doonaan ma koonin gaabis sidaan bari walis wax jiray oo dowladda ka yimaada hadana xiisa aan ka samayn lama xisbi haday meel wada yimaadaan la xisbi haduu maarin meel ka hadlo ummadda oo dhan baa u dhigtaagaysay sababtu waa maxay sirta loo dhibaanaya waa qodobka waxaana waa dooran kartaa محمد عمر عبد الله محمد طارق ستار تي في هرقيسة.